waxa jira xog sheegaya in dhowr xildhibaan oo adadigu ku jirto xukuumadda Soomaaliland ay dacwad xeer ilaalinta ka gudbisay oo idinka dacwad leedin ku soo oogay iyadoo xukuumadu dacwada iyo eeda dalil uga dhigtay in aad xaaladda laasacaanood aad siyaabo khaldan uga hadashay iyadoo leedin ka filayay in aad qarinkiina aad difaacdaan dalisha ay xukuumadu idin ku soo eedeenaysay dacwada xeer ilaalinta u gudbisay ma jirtaa ama ma aqoon aan dambi galay haddii aad leedahay qarankii aad u dhaartay ma dambi ka kashay yaadi laftigaaga aad qaldan tahay horta laascaan laga saaray Soomaaliland badiisa horta xilba su'aashan ka jawaab kadib baad gudagali doonaa taas laascaan waxa ka tashantay Soomaaliland dacwadaasi way jirtay ragal wani siyaasiyeed ana ogdi ana ogdi inuu aniga soo raadiyo isugu ma siyaasi ba maxay ilaalin ba ma maxkamad ba maxaa geliyin fuqraahayga tagu aniga ilaado waan xiliyaa iyo qoraal dacwo soo gali anu la tuug miyuu suuqa uu ka qabanaya leeyahay cabsaaqna de it's not easy in xil laga qaado shalay kontan xilibaan buu baahan yahay in laga qaado halka madaxweynaha 24 laga qaadi karo dhammaanta muuse bixiye cabdisaaq khaliif hadday xilka qaadis noqoto labada waxaa fudud madaxweynaha fudud ila soomaalinimaduna hadday wax tarayso ila soomaalidu waxaan kaga baahannahay abtiyaal ma aqoonsada ictiraaf aan maanta u baahannay wax ka yar meel noo haysaa haddii kale soo maaha annaga dadka wada degnaya suqaay diran waxaad warbaahinta ka sheegtay oo aad si cad warbaahinta uga sheegto oo hadalkii ugu adkaa aad ula hadashay madaxweynaha soomaaliland madaxweynaha oo aad ku tilmaamtay inuu yahay beenaale beenna ka sheegaya in gobolka sool iyo magaalada laascaanood ay argagixis ku sugan yihiin xildhibaan hadalka aad maalintaa tiri ma la dhihi karaa xildhibaan axmed khaliif waxa uu gef sharci ah uu ka galay xasaanadiisii xildhibaannimo iyo sharcigii xayndaabkii sharci ee isaga iyo madaxweynaha uu dhexeeyey hadalkaa ma la dhihi karaa maanta waxa la taagan yahay xilligii uu axmed khaliif hadalkaa raaligelin ka bixin lahaa madaxweynahana uu raaligelin ka siin lahaa dadka ugu badan ee kulmiyo ku leeyo wadankan waa loo soo halgamay buurama markay tagaan dee halgan kama sheekeeyaan laascaana markay tagaan halgan kama sheekeeyaan sababtu maxay tahay madaxweynihii waa saaq kii maxkamadda sare sare haysta waa saaq kii gurtida haysay ninka saddexaad dalka waa saaq cadaaladii haddaad istaraadata wasiirkii cadaaladda haddaad u taqtay maxkamaddii sare waa saaq maaliyaddii haddaad ku cararto waa nin saaq bankii haddaad ku cararto waa nin saaq wasiirkii arrimaha gudaha ee difaaca hayo waa nin saaq كي أرب كي هاي هو ها يعني من الطريق هايستي دفاع هاي وان ساق كي بوليس هايستي وان ساق كي سرطان هايستي وان ساق كي أرمي هدي بدي هايستي وان ساق وطال قدم ما من غاو ولا كي بيا هاي واي نك هواي ساق كي عارف مات هاي واي ساق كي واحد برشد هاي واي نك هواي ساق خلينا أو ما أنت عن بيش رجع بساق هاي أو مدن حشية كرم قرنس